marka kuwad waxaan leeyahay hambalyo gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka Cabdiqaadir Saciid Qaal iyo Maxamed Cabdullaahi Xuseen labadaba waxaan leeyahay hambalyo ilaahayna haydin fuday xilka mas-uuliyadda aad ummadda u qaadeen. Intaa kadib waxaan oran lahaa dowladdana way ku mahadsan tahay madaxweynaha iyo tiimkiisa iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo runtii daadihinaysa hawshan waqti badan ay geliyeen, waa ku mahadsan iyaguna. Halkan waxaan dhihi lahaa dardaaran umaan oran lahaa, dardaarankaas oo kale ah xubnaha la doortay iyo guda golaha deegaanka degmada, ayaga waxaan oran lahaa howl baad idin taalla isku duubni midnimo, inaydan maanta laga bilaabo ahayn ururo aatiin dadka loo doorta degmadan adeeggeeda iyo adeeg bulsho laydinka sugayo iyo midnimo iyo horumar inoo imaan doonto codka laydinku doorto tirada badnaa inay noqonayso isla xisaabtan iyo ina ummadda u xisaab celisaan. Waxaan oran lahaa weliba inaad 4 bilood kasta aad ummadda u xisaab celisaan wax idin soo gala, wax idinka baxa iyo waxa qabateenba, taasoo keeni doonta kalsooni badan waxa waxqabadkiina dowladda. Waxaan oran lahaa dowladdu waxaa laga doonayaa iyadana wada shaqayn dadka la doortay oo qaarkood Soomaalida markay wax sawiraan ay dhowran karaan, dee nimanku tiimkan dhalinyarada ma aha ama dadkii dowladda xisbigeeda ka socda. Waxaan jeclaan lahaa marka wada shaqaynta la wanaajiyo labada dhinacba, iyaguna ay u arkaan inayhiin dad loo doortay mas-uuliyadiisa urur hadda ahayn lasacadda laga bilaabo, dowladduna ay si fiican ula shaqayso insha allah. Ururada siyaasiga oon u mahad celinayaa hawsha badan ay soo qabteen, hawsha maanta noo taal waxaa ka weynta dhiman waxay ka ahayd doorashada dhacday 96.94 baa dhiman, hayaanka waa dheer yahay, dulqaad, adkaysi, dadweynaha, ganacsatada, dhammaan qaybaha bulshada waxaan ugu baaqayaa in ururada la galo. Ururadu way liitaan, tabar darra haysa, dhaqaal xuma jirta, xoog iyo rakaroona wax lagu waday, waxay waday 10 qof ama 5 qof jeebkooda. Ururada in dadweynuhu galaan, ganacsadu gasho, dhalinyaradu gasho, shaqaaluhu galaan, ururada in la xoojiyo, jiritaankooda isbeddel bunta lagu iman karaa, codkiina wax ku bedeli kartaan, waa ku daalanay tan qabiilka. Maantana bulshada waxaan oran lahaa arrintii aan naqaanay iyo degelkii aan deganayn oo reeraha oo wax qaybta odaygu ayadina waa naga ciladooday, waa hallowday, waa wasaqowday, oo ciladeeda hadda meel looga baxa mal meel aan ku noqono malaha. Tanna waxbaa ka dhiman, hawtana keliya noo furan, albaab kale nooma furnay, ayada hala dhammaystiro. Waad ogtihiin la kala dhimay doorashada dadbaneed wixii ka dhacay, dadkii aad baa loo kala dhintay reerihii, qabaailkii, dhinac walba. Waxaan oran lahaa marka waa dad kaloo noo furan ma lehe, tana aan dabada qabsan oo dhammaystirno.